waa xerada barakacae istaanbul ay ku nool yihiin ku dhowaad saddex boqol uu qoys olole iyo diyaargarow doorasho halkani kama socdo fikirkoodu waxa uu ku midaysan yahay inay helaan raashinkii maalinkaasi ay ku noolaan lahaayeen gaadiidka iyo ururada ololeha ee ka wada magaalada iyo xisbiyadu midna ma yimaadaan waana codbixyaalkaadharhkooda haysta iyaguma jecla inay ololaha qayb ka noqdaan sababtu waa inaanay dantooda cid ka hadasha aanay ka arag siyaasiyiinta tartamaysa baahida ka jirta xeradani oo ah hoy la'aan cunno yari waxbarashola'aan ayaa ka dhigtay inay isuu aqoonsadaan codbixyaa la ilaabay faadimo maxamed ciise oo ah shan iyo toddobaatan jir waxay ka xun tahay in dadka siyaasadda ku loollama ay iska ilaaween hadda doorashooyinka soo socda waxay go'aansatay inay codkeeda ugu hiiliso ciddii wax u qabata qoyskeeda iyo kuwa kale ee xerada kula nool dhibaato weyniynameesha wayna hysysana ayaanu halkaana waxala wax faa'iide ah oo amba nalagu nala eegay amba nalasoo eegay amba wax nalagu siiyay midna ma jirto marka dhibaatadaana waanu qabnaa wax la-aan maxaanku aa hantila-aan dhul la-aan intaaba waanu qabnaa roobabkii soo baxay waaadiga arkay bulashaeda inay wadadumean qaarbaa la dhisa qaar baan la dhisin marka dhibaataa ka weyne halkan a nagu qabsatay mama jirtoa inta intaasa sanadoodna halkaa waanu naala silaanyaa ku jir malinti silanya loo cody halkaan naal mark riyaa oo coday halkaa naal ma garata wana soo ega dawlad iyo shicib toona mabaanaa rgyaang ay hnmid wa kmi hantilaaan dhulla-aan guryela-aan annagiyo maantaqof hadduunaga xanuunsado dhibtiisa aanan awoodaanu ku dha ku gaysanna aanan haysan marka dhibaato ka weynoo halka nagu haysataa dee way jirtaa wixii wax noo taraya waxna caawinaya ee waxna siiny ee halkaa naga radayana waanuugu ridana waasiinan kii kale shaqokuma li in kasta oo gudaha magaalooyinka waaweyn ay ku yaallaan xeryo lagu barakacay qaarkood dhuur iyo toban jiraan haddana sidan ay wuxu socdaan waxay dadkani ku abuurtay cabsi waxay dhibsadeen <muchos> hanjabaadaha joogtadaee warbaahinta ay marinayaan siyaasiyiinta ku loolamaya hoggaanka dalka hadalladu waxay ka niyad jebiyeen inay taageeraan qofkii ay rabaan kaasuo ay ku dooranayaan inuu iyaga wax u qabto siday aaminsan tahay faadmo saxansaxo kuna nool xeradani waxaanu doonaynaa hooyo inay noona guntadaan xaqna noogu dhaqaaqaan ummadda ilaahayna cadaalad ugu shaqeeyaan annagana codkii gargaar kii ilaahay u qoray ee ilaahay maanta ku tiirinaya aanu ku gargaarin haddii hooyay aanay jirin oy sidii hore oo kala tahay hooye annagana hanan lu goynina iyaguna yaanay barkimada dheeraysanin intay helaan ubadkoodu dibadda u jiraan bakhaaradoodu way u furan yihiin adduunya way haystaan annaga dhagaxan baanu barkanaa dhagaxa istanbuol baa dhinacayga hooya wada cuntay lowyihii baana jabo waan lugaynaynaa mycunayska doorashadu kama dhigin dadkani kuwo ka maqan saaxadda codbixiyaasha taasi waxay u yihiin diyar waxay jecel yihiin inay muujiyaan kaalintooda muwaadinnimo ee dastuurku xaqowsiiyey bulshada marka laga reebo siyaasiyiinta waxay ka siman yihiin cabsida ay ku hayso hanjabaadda ay warbaahinta isku marinayaan haddii ay dhib noqoto kuwa aan haysan adeegii bulshadana waxay kala siman yihiin shacabka gudaha magaalada hargeysa kunool oo iyagu dusha <laughs> ay ka degan yihiin maalinta codka la <laughs> bixinayunbaa nala xasuustaa codbixiyo la iloobay anagoo hore u ahayn oo codkayga iskhuol hortiisa u seexanay oo codkayga u bixinnay oo madaxweynahayga ku soo saarnay iyo maayarkaygaba ayaan haddana cidina danaynin codbixiyo la iloobay baan haa maantana codbi codbixiyii la iloobay yin baan halkii la taaganhay oon goobjoog laahay dee waxaan u sheegayaa إلى مستقبل كوغا أي هرمر غارسيا وأنا جاي كشقي أنا حمانتا ما قرتي حمانتا إلى إسكاريبا وأنا جاي كشقي أنا أي هرمر غارسيا سو مالا أنا نوسيا سنتي ذيك الدونين فقال كيف بقول <سؤال> إلى <سؤال> سوين بيغو هايسا ونحن بيغو هايسا يدنا وما ها شعب مالا ملك ستي تو غامبا وأنا نحن يمرك والله وحتى سامن أذ يقول حوق وين oo dhibk dhib weyn igu haysa ya oo dhib weynka anigayla deganna ku haysa o murug weyn nagu haysa bay n noo tahay murugta waxay tahay de hadii hanjabaadaasi berika maalin ay rumowdo oo qasar meelaanu cararo iyo meelaan tago iyo waxaan ku baxa toona midna ma haysto de dhibaatadii buulkaaxun baan kula taaganahay ooan kula jiraa meelaan cuskadiiyo meelaan ucararo toon iyo waxaan labaxyo waaan caruur ku kaxaysa toona midna ma haysto markaas waxaan odhan lahaa siyaasiinta somalilan waxaan odhan lahaa wanaaga ka shaqeeya xumaanta iska reeba oo dadkii nanaxdinta iyo warbaharki murugta ka joojiya baan odhan lahaa faadumo aadan oodweyne waxa ay dalbanaysaa in tartamayaashu ay hoos u eegaan ka hor intaanay cod dalban doorashadan waxa u qorshaysan oo keliya inay codka siiso musharaxa u ballanqaadaya adeeg nolosheeda beddelaya inay dadkaa codadka doonayee da isugu hanjabaya doorashooyinka horta dadkoodaa dan yarta ah inay hoos u eegaan oy annaka meel noo sameeyaan annakuna waxay naga doonayaan aan diyaar ula nahay ayaan ka doonaynaa kii alla kii maanta doonayayo intii dee u tartamaysaba inayna arkaan e horta meelna dhigaan ama noo ballan qaadaan intaba waan ka doonaynaa dawladdayadii iyo shicibkayagii iyo dhallinyaradayadii iyo dadkayagiiba de idinku dibaddaa laydinka yimaadaa dibaddaad dadkiini iyo idinkuba ad taagantid oo daaraad gashaan annaka dadkiinan masaakiinta ah hoos noo eega doorashooyinka la filaya somalilan inay ka qabsoomaan saddex iyo tobanka nofembar ee sanadkan in aynu ku guda jirno laba kun iyo afar iyo labaatan isla markaana ay ku lolamayaan toddoba urur siyaasadeed iyo saddexda xisbi qaran halka kursiga madaxweynenimana ay u ordayaan mas-uuliyiinta kale ah madaxweynaha somalilan موسى بيحي عبدي أو مركز سكة سعودة حسب قتلة دل كلمية هي إيه الدكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يسجن كسر سعودة حسب هي إيه إنجنير فيصل علي ورابي ويسجن متلية حسب جوعيد بركة عياشة سومالي لا كنول وحي كم عد حياشة اللي لابي محمد عبد قلنلي كو تي في